run ahaantii farxad weyn ay ii tahay maanta ma la soo koobi karo farxaddayga maxaa yeelay waxaan jirsaday sanadkii saddexaad ayaa hadda bilaaw ii ah laba sano ayaan soo dhammaystay nidaam dowladeed maanta igu horeyso kow ii waaye waa cusmaan maxamed mukhtaar cismaan baari oo ah gudoomiyaha degmada jawhar oo ka qayb galay tababar loo qabtay ciidamo ka tirsan booliska hirshabeelle tababarkan oo ah tababar socon doona muddo afar maalin ah islamarkaana lagu baranayo sidii ay iskula shaqayn lahaayeen booliska iyo bulshada ayaa lagu qabtay magaalada jawhar ee caasimadda maamulka hirshabeelle waxaana ka soo qayb galay tababarkani saraakiil ka tirsan ciidanka booliska iyo maamulka degmada jawhar mid ka mid ah saraakiisha booliska oo goobta ka hadlay ayaa sharaxad ka bixiyey tababarkan waxa uu ku saabsan yahay maanta waxaa idin furmaaya siminaar oo xuquuqda aadanaha ah siday isula shaqeeyaan booliiska iyo shacabka iyo waxa ka dhacay qaabkii isula shaqeeyayaan ayuu manhajkan ku saabsan yahay waan arki doontaan mowduucyo kala duwan inaad ka faa'iidaysatiin aan rabaa anigu ku hadlayo magaca booliiska hirshabeelle waxaan idiin sheegayaa in maanta laydin furaayo inaad ka faa'iidaysataan waxbarashadaas oo muhiim ah oo la soo diyaariyey qalab fara badan ku soo baxeen macalimiin ayaa runtii isku daadaheen kow almahad iyo macalinkaaska labadaba iyo mire shalay isku diyaarda ahayn waxayna usoo baxeen in ay siminaar idin siiyaan idinka waxbarashadaas inaad ka faa'iidaysatiin ayaa loo baahan yahay oo fursad dheer soo qaadatay in idinka aad ka faa'iidaysataan wejigii labaad ayaa maraysaan kii saddexaadna uu idiin dhiman yahay cusmaan maxamed mukhtaar cismaan baari gudoomiyaha degmada jawhar ayaa ka hadlay xaquuqaadka ka dhexeeya maamulka booliska iyo bulshada islamarkaana dardaaran u jeediyey ciidamada booliska tababarka loo furay deetana uu daahfuray tababarkani afar qodob aad u muhiimsan booliska iyo shacabka iyo maamulka buu u fiican maxaa yeelay marba haddii xuquuqda lagugu leeyahay iyo xuquuqda aad leedihid lagu tusaayo ama lagu barayo wax weyn waaye annaga lafirkeedana xuquuqaadna lagu leeyahay idinkuna xuquuqaan idinku leenahay shacabkana waxay nagu leeyihiin xuquuq annagana waxaan ku leenahay xuquuq marka intaas inaan kala fahmno muhiim ay noo tahay waxaan leenahay nabadgeli fiican ilaahana siiyo saa u qabateen waxaa idinku boorinaa weliba oo idinku bishaareynaa saa idinka u qabateen booliis ahaan magaalada abnigeeda waxay noqotay magaalo lagu naaloodo oo aada u fiican maanta waxaan idinka rajaynaa inaad laba laabtiin oo boqol laabtiin oo toban laabtiin oo kun laabtiin dhinac kasta qof kasta waxaa saaran mas-uul waxaad tahay mas-uul haddii aad dareeska xiran tahay aadaada xirneenbo hadda nimo labada ruux oo lagu soo dilay waddada waxaa nala sheegay inay ahaayeen nabadsugday ahaayeen aan nala dhahay ma aheen waxay ku dhex jireen aa layidhi nabadsugday ku dhex jireen waxa waaye dadka qaarkiis oo noocaas ee waxaan jecelnahay ama ku fiican in layska dhaqaajiyo si aan loo cambaaraynin hay-addaas oo maxaan ku irahayto ammaanka qaabilsan sida booliiska iyo nabadsugidii iyo markii ay dad kale ee shacabka ku dhex jiraan ee haddana lagu barto in ay yihiin booliis inay yihiin camal loogu barto ama lagu barto inay nabadsugid yihiin ee fal ay geystaan ee la yidhaahdo booliiska ay ahaayeen waxa waaye foolxumo ay leedahay waxaan leeyahay taasna inay ka digtoonaatiin hadduu ala yidhaahdo inaad magaciisii dadkana aad wada dhaqankiina aad sii hagaajisaan kun laabtiin mar kastaa kusoo celinaa marka waxaan leeyahay aadaa u mahadsantiin shirkana waanu furiya hadduu ala yidhaahdo Cali Taliye Cabdi Shabeelle TV Jawhar